kulankan oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka soo qayb galay, inta badanna waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo habqaybsiga haweenka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa su'aalo ka weydiiyay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doorka haweenku leeyahay haddaan soo qaado boqolkiiba 30 xubnood bay ku leeyihiin haweenku. Aan anagu codsanay haddii muxuu ahayto ay taas aan anagu codsanay haddii nala siin waayana waxaan ka badi weynaan yeelaynaa. Haddii la yidhaahdo doorka haweenku leeyahay, waxa door oo dhan baa nagaa leh. Haweenka lagama helo taliyo kooxeed, lagama helo qof wax dila, isqarxin lagama helo. Sad kursiima ma rabno. Waxay aaday qofkii istaaga wuxuu yidhi diintu waxay idin siisay qaadi, diintu waxay na siisay in walaalkayna la siiyo boqol, anna konta lay siiyo bal boqolkii qaybiya waxaan helana la siiyay laqaliya wey noo qaybshay. Soddon inay iiga badan doontaan jecle. Markii boqolkii la qaybiyo oo aaday boqolkuu ka dhintay aniga wiil keliyana uu la dhalay, bal hadda noo qaybiyo saddex intaa u qaybisii anna qaybi siiya walaalkayna labadi siiya boqolkii meeqaan ku leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay tiri hal xisaabtan, aan xisaabtanno ismacaayeyno ismana dagaalayno. Gabdhaha xildhibaanada hadday ahaan lahaayeen heer federaal iyo heer stateba, gabdhaha bulshada ururada rayidka aqoonyahankoodii, marka masraxa maanta iyaga yeelan doona runtii weynankiisa. Waxaa kaloo noo jooga odayaasha dhaqanka oo aan rabno iyagana halkan inay cahdi iyo ballan ka qaadaan. Wasiirka halkan fadhiyana waxaan rabnaa isagana inuu ballan qaado xisaabtaas in haddaba laga sii afeefto. Horta sidaasaa mawduucu daaran yahay. Barnaamijkan waqti dheer ayuu soo socday, sanadkii labaadoo hadda socdaa. Annaga ka hay'ad ahaan dee bulsho rayid ahaan keliyiin aan soo abaabulnay fantiyada ayaan maaragtay u qasdaynaa. Dowladda ayaa iskale maqaamkan iyo kreditka meeshan ka imaanaya, sidaas in la fahmaa la rabaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan ololahan wuxuu ka socdaa dalka dhan, state kasta ayuu ka socdaa. Anaga Puntland Galmudug baanu xil saaranahay. Marka runtii ahdaafta barnaamijka iyo waxaan soo qabanay waxaa i diidaya waqtiga, laakiin waxaan rabaa wasiirku inuu ogaado inay dadku baraarugsan yihiin iyo runtii madaxda kale oo halkan fadhisa grassrootka communityga inaan soo la soo dhisay oo ka warhayaan wacdigaasna ay maaragtay ay ku baraarugsan yihiin. Waxaa aan samaynayna waxaa ka mid ahaayey masraxyo aan samaynay mise kulanno oo shadow parliament wax la yiraahdo oo gabdhuhu aan doonayna inay codkooda ku dharaandhiriyaan oo ay ku qabatimaan oo sida doodaha loo agaasimay iyo maaragtay ay ku bartaan. Marka waxaan codsanayaa maadaama dadka la doonayo hawshaan iska leh ay yihiin hablaha, wasiirka inuu hal daqiiqo kala nasiiyo aan soo dhaweeyo. ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye ayaa waxa uu sheegay in haweenka boqolkiiba 50 ay ku yeelan doonaan doorashada soo socota ee ka dhici doonta deegaanada maamulka. Isbeddel jira, magaalan u badanay, magaalana dhaqanka aan idiin sheegaan ugu nimi. Marka anu waxaan leeyahay haweenka waxaan tilmaami lahaa laba tallaabo. Meeshii hore oo aan geynay haddaan rag nahay oo wixeeda dhanba lagu soo koobo 1 iyo 2 iyadoo hawshii ugu muhiimsanayd haysa miyi iyo magaalada, meeshii in dhegta wax loogu dhibciyo bini'aadamku kama maarmo, 3 jir markuu yahay in la yiraahdo mas-uuliyaddaasaad leedahay, 5 jir markuu leeyahay lagu baraarujiyo ma ujeeddaa wuxusay u shaqaynayaan, da'daas qofku inta uu koraayaba lagu koriyo oo lagu tababaro mas-uuliyadda sugaysa. Meeshii gadaale oo aan gabdhaha ku xornaa horta 30% keentee, haweenku waa 50% ama wax ka badan. Gabdhaha marka waxaan leeyahay ku dagaalama 30% iyagaan maanta ku dagaalamaynaa. Laakiin meesha loogu dambaysa maaha 30%. Haddii tacliintii iyo waxqabadkii hadday gaar tahay iyo hadday qaran tahayba aydnaa wiil uga gaabin, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo tayadiina muujiya
كدلالة تعلينتا قبلها وجود دلالة سيد ويلشبه وجود دلالة إنسان آخر ك ماشى عدو سعطان وتكسر إنسان وحال الربعين إلى يرهدان ورنا وبغلك وصدر من غانه هل فرح حرجان وحنقولنا نقصنا هنا وانضد نمو يتعلين يوحقبتكو قصنا كر محمد تونعيلاو وراك تلفيشك ستار لو سمر